السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سومالي محمد ميرول بوي جوكتان وقبليني وصاحب دين وولا شنو دين لكوس ولو فيديو عصوب ما انتو حايدين وذا عبتان كيفي رمضان كأمر والبن اللي وذا يجب رئي الحيوان كسميستو ما انتو حاكا سميستي القجار قجار كسوء محيا بقاد في عن فايدو ينفر بضان وليا هاي تصالهان هو يذا اورك له المحالة دا قفك قوة وقاء ما تخن ماذا قوتي سكا موقطو قفك انده هوستي سكا مذو dadka cagaa xuro aad u fiican yahay Soomaali ahaan ee Soomaalideena 190 waxaan ku cunnaa salarka iyo bagalka aan salaatada iyo bagalka 195 shan ku cunnaa laakiin hadu waxa ka sameysan kartaa cabitaan ee cabitaan marka ka sameysanayna wili saddex faa'iido ii leeyahay oo aan ka sii sameystaa maanta sameysanayo faa'iido koowaad kullay 190 ee maxaa la dhahaa ee afar waa biyo oo ka sameysan yahay wuxuu kale aad ugu fiicanaysa horo idinkugu sheegay xaajiga dadka caruusku cusub ah ya qofkii rabo inuu iscaateeyo oo xeerta inuu gubo rabo aabtan aad u anface marka jiimka tagtaana waayo waxyaabaha cuntooyinka ka mid tahay la soo qorayo jiim hilibkana aad u ridaa oo yacni baruurta aad ula dagaalamay alaabtan waxaa kale oo ay u fiican tahay maxaa la dhahaa markii aad sameynaysiin ama caruurtiin inaad siisiin aad ugu fiican tahay gane dadku waayeelkana aad ugu fiican tahay intaas markaa laga soo gudbi faa'iidooyinka leedahay aniga markaan sameysanayo ramadaan waa hadda kulli ramadaankana caadiyan ma fiicna waxyaabaha kiimikada in la isticmaalo hadii aad waxaa la dhahaa daneynaysid in waxaa la dhahaa maadaama ciid ay soo dhowdahay waa isku qurxin kartaa oo saana hadda isku qurxinayo ani markaa sameysanayo saddex weeb waa isku sameey waa u sameystaa cabitaan ahaan koo waa u sameystaa gurufka markuu kasoo haro ama waxyaabaha markaa mashiinkii oo shiido kadib shabaq ku ruux waxyaabaha guruf guruf ay jiro qofba si uu yaqaanay guruf guruf dadka ka sameysana in biyo ku dara dhaxda ku kala dhufto gurufka ka qaybina kasna biyo ku darsana hadana mar labaad makiinadu ku cinna kadib waa soo shaqay biyihii aan kasoo biyihii iga soo baxo qajaarka nadiifka ahay tinta qabana tinta markaa qabto kadibna waa timahayga marsana oo saliid ahaan oo marsana waa ku masaajeyna tinta markaa maxay u qabataa markaa tinta waxay ku qabanay markaa inay ku baxdo iyo inay guritaanka badan ee maxaa la dhahaa yareeso number 3 waxay kale tahay adkeenay timahay adkeenay oo tinta ku adkaanayso oo salkeeda hoose ka adkaanay baybay markaa soo ku gooyso tan xigta wajiga markaa u soo laabno number 2 ah wajiga markaa waxa ku sameysan kartaa ee gurufkii soo haray ama waxa u marsanay sidii scrub oo caadi ah u marsanaysid ama u marsanay rag iyo dumar ku tooy ku wada sameeyeen oo rag iyo maxaa la dumar kaliya ma lahan rag iyo dumar kii caruurta bay ku wada sameeyeen waa natural way waa qabsanay wajigaaga kula masaajeenay kadib markaa kula masaajeys gacantaada waxa ka dareemay mid madow oo wajiga markii adoon waxna waxa isticmaalin ama kiimika isticmaalin ama waxba maxaa la dhahaa ama daawo dareed isticmaal laba goor qofka markuu bini'aadamka qoraxda ku socdo waxa la yaa wajiga inuu ka koro madowaad madowaadkaasi ka riday duduleelaha gabdhaha kiimikada isticmaalo oo duduleelaha tushtushka ku leh wajiga finka markuu ka soo baxo markuu maxaa sabab duduleelka finkii kugu noqdo maaro dhabarka madow inuu kugu noqdo madowgaas banaanka soo saara wuxuu kale u fiican dadka gabowga ah gabowga markuu xasmeysan asagoo yar oo jeex la jeexay 30 daqiiqo indhaha ay ku haynaayaan ilaa 30 daqiiqo sugaayaan kadibna wajiga kula masaajeenayaan dadka ina shararka dhowr gabdhood ay weydinayaan waa arkay dhahayaan indhaha Istanbul ee maxaa sabab madowga indhaha madowgiis waxaa sabab in shararka aad isticmaasho mu ah in shararka aad isticmaasho isticmaalkeedu kugu bato indhaha hoostooda madowaanayaan marka waxa sameyn kartaa waa kula masaajeen kartaa ayagana kullay sokor yar noo ku soo dar sharxaadi hore ku dheeraad sokor yar ku soo daray waxa kale ku soo daray in biyo oo maxaa la dhahaa finjeer ka soo bixiyay laakiin qabow zaaid ma aanan ahayn waa caruur ilaa isticmaalayso anigina cabitaankayga sadkay kasteeda yar barfa ku badsada reera barfa ahay dhaca kusisanay laakiin qofku markuu rabo inuu baruurta rido wax bataatan barf lahayn ma jiro wax sokor la dhahayna ma jirto haddii ay kugu adkaato in markii kugu horeysa cabitaanka oo noqdan sokorta meel dheer ka dhiganay waa alaabtan hilibkii aad u jirtaa ya caloosha xeerta adoo sooman hadda cabsida waa ka dareemay isla markii musqulaad tagay waa shubmi marka insha Allah in kulli inta tani la wadaagayay waxa kale ay weydiisay gabar arkay su'aal soo weydiisay idana su'aalaha idinkaga jawaabay jaanis markaa saan u helo inaba Istanbul dhowr mar ku weydii odaga maxaa lagu cayiliyaa xaajiga caato iga yahay horta marka horeeto
biyaha cadka waa lagu cayilaa oo maxaa la dhahaa hadaa badsato oo barafkiis aa badsato dammoo soo kaca 12 waa cadaysane horaa ka cabi biyaha adoona barf ku dar hadaa baraf heli kartidna barf ku darso maxaa kaleeto kuu soo haro markuu kaa soo baxayo dan quraax soo siinaysid cabitaanada ugu broono barafkan ugu badi barafka waa lagu cayilaa waxaa kaleeto kuu soo harta mashaarid markaa siinaysid waxyaro boorash maxaa la dhahaa kula qari maxaa la dhahaa xulbada kula qari xulbada cabitaankana ugu dari kartaa waayo ragga aad ugu fiican tahay kulli lagama sheekeyn karo cabitaankana ku fiican yahay sahorida kugu sheegay dadka caruuska ah xaajiga iyo xaajigeeda hooyada uurka leh caruurta alaabtan lagama sheekeyn karo kulli soo wada barooweya waa ku mahadsan tihiin commentiyada iyo su-aalaha ay soo qoreysaan insha allah ku tihiin kabooda gaaro commentiga laakiin halala idinkaga soo jawaabi doonaa waa ku mahadsan tihiin sida ay nabadgelyo iyo video cusub